subax wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Soomaali subax wanaagsan oo aad subax walba marka la gareebo jimcada aad ka daawataan halkan oo ah Shabeelle TV saaka qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Shabeelle oo 2 sano kadib xalay ku dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada maamulkaasi hoggaanka sare ee ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo soo bandhigay hubii maxaabiis ay sheegeen inay ku qabteen dagaal ay Al-Shabaab la galeen howlgal dad badan lagu soo qabtay oo laga sameeyay magaalada Muqdisho laamaha amniga gobolka Nugaal oo la faray adkeynta amniga Al-Shabaab oo sheegay in ay dileen Soomaali u shaqeynaysay sirdoonka Kenya qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka Soomaali subax wanaagsan u diyaar garoobay anigoo ah Nafsa ayaa idinla socodsiinaya waa mar kale iyo barnaamijkii Soomaali subax wanaagsan daawadayaal barnaamijka Soomaali subax wanaagsan ayaan gudagelinaa markana hadii aan ku bilaabo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle ayaa 2 sano kadib xalay waxa uu ku dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada ee maamulkaasi madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Cali Guddoomiye Xuseen ayaa xalay magacaabay golihiisa wasiirada oo ka kooban ilaa 8 xubnood oo isugu jira 72 wasiir 72 wasiir ku xigeen iyo 26 wasiir dowle magacaabida golaha wasiirada Hirshabeelle ayaa qaadatay
muddo laba sano ah tan iyo markii madaxweyne Cali Guulaawe ee la doortay dhamaadkii sanadkii 2020kii waxaana muddadaasi shaqeynayay wasiiradii maamulkii madaxweyne Waare iyo xubno kooban oo isugu shandheel lagu sameeyay caqabado badan ayaa madaxweynaha Hirshabeelle ka haystay magacaabista golihiisa wasiirada oo inta badan uga imaanaya kacdoonka kaga furnaa gobolka Hiiraan balse uu ka gudbay dhinaca kale xildhibaangeele Isaaq Warsame oo ka mid ahaa xubnihii la magacaabay isla markaana laga dhigay wasiiru dowlaha ayaa wasaaradda amniga Hirshabeelle ayaa xilligaasi iska casilay isagoo aan faahfaahin sababta uu xilkaasi ku diiday goordhow waxa aan qadka taleefanka aan kula xiriiri doonaa wariyaheena inooga soo warama deegaanada maamulka Hirshabeelle Cabdishakuur Maxamed Xasan oo aan wax ka weydiin doono bal sida Hirshabeelle saaka looga hadalhayo golaha wasiirada maamulkaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guulaawe Xuseen oo in muddo ah la maqnaa golaha wasiirada balse ugu dambeyna xalay ku dhawaaqay Cabdishakuur ayaan wax ka weydiin doonaa sida saaka loo arko golaha wasiirada uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulkaasi. Odayaal qaybihii hore ee barnaamijka Soomaali subax wanaagsan ayaan ku gudi jirnaa markana waan u soo laaban doonaa falqeynta golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle oo xalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulkaasi Cali Guulaawe Xuseen balse markan dhawaan waxaa la filayaa in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqo golaha cusub ee wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya kuwaasi oo si weyn isha loogu wada hayo. Golaha cusub waxaa la saadaalinayaa inay ka soo muuqan doonaan siyaasiyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii hore ee Soomaaliya. Haddaba maxaa laga filan karaa ra'iisul wasaare Xamse oo ku dhawaad 4 Abriil laga sugayay magacaabista xukuumad cusub? Waxaa su'aashaasi Shabeelle ay weydiisay falanqeeye siyaasadeed Maxamed Xaadir Nuur. بسم الله ما كنت ولا اللي جي اللي كتير شعري ذي شغل أنا وسلام يا طبعا ووقت يقول لي رايب أنا ما لنا يا حل وقت حلات كوزير ده دولة الصومالية على ما هذا دولة الصومالية صومري طبعا وحيلا بدنا ولا حيرنا يا ما حلقة الخادين يعني مع أخوه هنا جيران وحنمنا عشان صنع بلكو يعني نظام عجيب بدن وصعب عطي وحلقة كبيرة يا سيد إلى صحي أما أي وتهابة إن دخل الله فلان دونه inay wasiirada hoggaamiyaan inay noqdaan dadkii maaragtay ku haboonaa taasaa marka waxay keenaysaa marka in waqti dheer la qaato iyadoo sidaas ay jirto la hubinayo dadka xilalka qabanaya ee ra'iisul wasaaraha maxaa caqabado ka haysta inuu dhaqsi magacaabo waxaan la soconnaa in baarlamaanka uu kalsooni weydiistay waqti dheeri la siiyey haatan maxaa caqabad ku ah ayaad isleedahay ra'iisul wasaaraha waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee dalka ee ku aadan soo magacaabista golaha wasiirada dabcan
طبعاً عقبنا هذا خب بدن أما خلاف حد جيله لورن كا وشو يصير تاني نظام كا ويرد الصومالي هذا بس كنيه وحكنيه بس حوي يعني طبعاً حوالي عقبنا ما كل درس الناس يعني على شيء سياسي متك أمني متك دقاري متك برشة دك الصومالي وجهه يعني هي وكينا يا سيدنا هروك وش يعني إن أنا دك واحد لوجهين ملحقينها دول كثيرة الصومالية يرد الزارها حمزة لوضوا waxaa haddii dad lagu fakirayaan cidda ay u dooranayaan ama nidaamka kale ee waqtigan kala guurka oo gaamin doono marka waxa kaliya hadda diirada la saaraya waxa ay wariya istaahilo oo aalka ka bixin kara dibaato maanta dalka dibaato badan la wajahayaa hadda waqtigan waxa loo diyaar garoobayaa waa hawlo ballaaran oo dalka lagu baxnaaninayo labada sano ugu horeysana waa in la helo wasiirro ama xukuumad tayale oo awoodi karta in shaqo walba oo dalku u baahan yahay dad wax mira dhala ka sameyn karta waa mid hadda keenaysa in waqti dheeraada la qaato ama weli aan la soo dhisin inkastoo hadda aan rajaynayna in wadatashiyadii iyo meelihii loo saldhigi lahaa ay cadcad yihiin mar dhowna dabcan dowladda ama ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqi doono rajada shacabka soomaaliyeed ay wada sugayaan waxa taa dowlad yacni ummaddan 20-kii sano ugu dambeysay dhibaatada iyo culeysyada iyo xaaladaha murugsan ee ku dhacay ee ka samata bixin karo marka rajadu way fiican tahay dib ma jiro khilaaf hadda muuqda oo hadda madaxda u dhexeeya ama la oran karo meelo kale ka imaanaya ma jirto keliya waa wadatashi iyo halkee iyo xaggee iyo yaa mudan iyo awood u leh yaa aqoonteeda leh unbaa hadda laga fikiraya inkastana hadda inay soo dhamaataan rajaynayna ra-iisul wasaaruhu waxa uu micneeyey ama ka hadlay dib u dhaca ku dhawaaqista wasiirada wuxuu sheegay in arintaas ay sabab u tahay khilaafkii doorashada ka dhashay waxaad tilmaantay in rajo wanaagsan laga qabo in wasiirada la magacaabi doono ay noqdaan kuwa dalka xuq qaban kara maxaa daliil u noqon kara arintaas dabcan daliilka keliya aan ku siinay waxa taa dabcan sax waaye soomaaliya waxay ay waqti dheer gashay runtii rajooyinkii la qabay oo xagga isbedelka ama qodobsidiibka waxaan ognahay in bisho wajahday xaalado runtii aada u cakiran oo ilaahay mahadistaa in laga soo gudbay waxaa kaloo cad in maaragtay murano badan ay ka yimaadeen nidaamka doorashada ee soomaaliya ay aadayso marka khilaafyadii xoogga badnaa ee dalka uu wajahay culasyadii amni darro ee ummadda qaldanka badan geliyey wuxuu keenay in maaragtay wax walba aysan saxdaqaanin sheerle ama saamiley fara badanna baa maanta qudaraynaysa inay maaragtay saaxada kasoo dhex muuqdaan ay jiraan marka waxyaalo la xalinaya meydii way jiraan oo lasleeyahay waxaan si aan khilaaf iyo doodo iyo mucaarado xoog badan dowladan ordanka laga hor imaanin in la sameeyo waa wax dhici karo laakiin khilaafka ama hadalka hay-ad wasaaraha oo ah in maaragtay muran doorashadii ka dhacay dadii loo xayiran yahay waxaa umalaysaa warkaasi inuu baahan yahay dib u laabasho dabcan waa ra-iisul wasaarihii dalka soomaaliya meesha uu kasoo xigtay iyo dareenka uu asaga tuhmaayana waa wax asaga dabcan iyo xukuumaddu dhisi doono quseeya laakiin aniga inta aan banaanka ka joognaana wa ognahay ama aan wada xiirinayna waxawaaye inayaan jirin yacni culays maanta caqabad ku ah in wasiiro la dhiso ama cid kale looga gambanayo ay jirto ama qorshayaal kale oo wax lagu hor istaagaa ay jirto marka dowladnimadu waa maanta waxay maleysaa xeerkii ugu fiicnaa soomaaliya maanta wax xasilooni badan baa laga dareemayaa waxaa ognahay yacni walwalkii iyo dhibaatadii dadka soomaaliyeed ay qolobta ku hayeen waxaa sheegtay in xilligan xasilooni la dareemayo muqdishona falal amni daraa ka dhacaya xasiloonidu maxay taa sheegtay dabcan xasiloonida laba kala qaadeena midna waa mid askariya oo dad faaliya dhibaato ama rabsho ka shaqaynaya ee gacanta kula jira ayada la la filayan xukuumadda markay timaado ay yacni gacanta ugu weyn ay ka jeysan doonto midna waa midda siyaasadeed oo dabcan buuqii iyo ololihii iyo dhibaatadii iyo walwalkii jira maaska waxaan ka hadlaya waxa weeye waa xasiloonida siyaasadeed oo dalka hadda uu dareemaayo midda askariga xasiloonida nabadgeliyo ama nabadgeliyo darro ee jirtana dabcan waa wax hadda xukuumadda markay timaado iyo qorshayaal madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda imaan doontaba iyo baarlamaanka iskaashanaya shacab soomaaliyeed ayagana meel u wada xariiqan taasna hal mar la wada wajihi doono natiijo fiicanna laga gaari doono laakiin waxaan ka hadlayaa jinsii badnaa dhibaatadii murankii walwalkii cabsidii jirto o dhan oo xagga siyaasadda ku salaysnan maanta laga gudbay oo dalku u wajahayo yacni deganaan siyaasadeed deganaan amnina way imaan doontaa insha allah waxaa caadaa markii wasiirada ama si guud xilalka lagu dhawaaqayo in 4.5 la isticmaalo
هره وحا اوچري امام الكبونت لان ايو شاگان انا وضاتش لغلا سامين مقا عاوز الرئيس الوزارها وحاجر وزاردو ان اوح كو كوباد او دوق كوباد اه وزارده هاس سيداي اوكالي هلي كران نركان سادالكو سامين نو امام القبلة ديدا دبعان انكستو هندا عانيو عان سي صحا عانكو تمام كرين سيدا صحرا ايو قيب سريان او تايق عانتو قواهي رئيس الوزارها حكومة دوصل صار استراتيجية كعامة كواي لكن في العادي ده صمام اللي وصح أفضل لي الشام بيدك وحقوق الإنسان جري كل يوم أساسي عاين إنك تقول جري ده هذا الشيء إنه بلارين دهونا حتىنا بلارين كلا بلارين معيو صمام اللي وصل رحمة الله أنت في العادي أنا مركب معمول قولي أنا جت له صمام اللي أفضل لي الشام بيدك وحقوق الإنسان جري تعصب لي عبر نام دهونا قرر ملحوينها قاطع أما قرر كملحوينها يزيدوا معينة أو يقانة قادم دونان رئيس الوزراء قرر أحنا قدر رئيس الوزراء بس هو قرر تعيين واحد معينة قادم دونان بدون ما برنا يو قدر له ثلاثة سماليه ده أي غلط في الدورة كبيرة كل يعني حنا ولا ثانية أو يفوز قنع دونا ولا قادم دونا لكن هذا يزيدوا ده يقرر يعلن دون أما يزيد أود يقرر يعلن دون تام سي يقرر قادم دونان واحد يعني عن قانس كواي أما عن كور حي أما عن كرما وعمرك وحن رجينا مثل صوت مستر أما وزارة خد وعفو هم بيتاسنا يلا من ذا وقت يد يصير واحد كل خاصة وحن كنت لنا يا سوماليا باهية بدن ودي بدن وحب بدن بيجرا وهمتي عن دولي هذا أما في فرماجة عشان تشتري جبت عشان عشان لجون يكون كل كشيء هو رئيس كبدال تاسوا كل إنتاج كسوماليا إلا أوراقه تعتلوني سياسة هذا حب بدن وعندك لجل المدة ما خلق يمرن مسلاً سمعنا دورشة ودلك أما دبعت حق دورشة كدوات عن عبسي كانت عن دلك لجلين مدة لبعض رأينا كحول دي وحتى هاي إن دولة الصومالية حكومة دولة من دون تعمل حوالي حاسية في دمان قراءة برمان كأما شعب الصومالي وكاسنا عيد وكان في بانيا إن إلى حد دولشة أما كارياش دولشة الصومالية لسه سيدا إلا أبو رئيس مثلا عثمان دولة الصومالية ما تدي وقت يوم قدرنا يقبلان وعثمان دباستو ولی واجد کردم و دینا عمل است شغل آن است دباستو دینا که دحل و آن نگاه ایو این یعنی مرکز کواد ایو لطیف کردو ای ای و شقین تو ایو مال است ایو حرکه ای ای ول دیکه ای سیب بود مال است این سکوا فجیان این ملحوینه ایو ریز جالس کل و جیت ما بلکه حرف ماها یعنی دینا یا حکومت ملحوینه ولا سعده ولا شقین ای ایو بلکه الله هر ماریه ایو حیری داوودیاشن برامیش کو حیوگو سوکب قادن کران تلفن نمبر کا شاشا دکو قرن یکو نلو داغ دوناست دایو ارکان این مذاحیره ما ملکیر شبل علی بدلاو حسین لباس نکدی به حالی او کل واقعی گلی سوسیره دعصب انتاس نایش خینین گلی وسیره دم مذاحیره یکو ری امام القاسی این مرکان این هوگان کسره عیدن کدول دیگان کسوا مالدا ایا صوب نگیهوب یه محبیس ایشگن این ایکو قبتن دگال ایال شباب لگلین عیدن کدول دیگان کس و مالدا ایا شگی این ای دور حمند و کمدها ال شباب یهوب ایکو قبتن دگال ک لگلین دگال کسی و مرکل تو کد عیحت کدول دیگان کس و مالدا یه قبل کبکول ور به این تدیگان دا مامور کسی ایا نصوب نگتی خوب یولی برگ ایشگن این ایهین آل شباب وای کو قبتن دگالش شلیلای حالی کد عی
حد که سومالیه ی اتوبیا دگاله دی وجودم به که رعای حد که قبل که بکالی دل دیگان که سومالی دا این لشگری این و قصار حوجنی وسوجاری دنعای دا این دگاله می ایلا کم ده بنان لبده دنعای یعنی اینو حقیقی این ترک بدن بکال قف ای کل انتن دگاله دی که رعای دل دیگان که سومالی دا قصارها این سی اسکمید اه وسوجاری دنعای دا کو دگاله می یا حدکا ایو داگان سومالیه ای ایتوبیا مرکنا هولگل داد بدن لگو ساقا قبطه ایه لگه سمیه مقدشو لامه امنیگا ایدما دا بولیس که قیب تا ولی وعده او کاشن ایه نکوا جگبانتیه دا گرگورا ایه حالی هولگل داد بدن لگو ساقا قبطه که سمیه حافظه کترسن دگمه دا وابری گوبل کبنادر حال کاسی ومرك قاراي كدعا فلال امن درو عيدما دا ايار سمين ايه باريتانو گرگوري اه ايهو او سيدو كلتو كبار ايه قاديد کا نوعيه ديس كلدوان وحانا دادكي لغو قبتاي او بدنا لان يرول اسوغ ايه حال قوب ايهو او بدن كودا لسيدا ايه وحانا سراكيش عيدما دا ايه كعود سدين شعب کا اينا ايه سوغيد دا ابنiga ايه كلاشاقايان هولغل کا او هغامين ايه تليها عيدما دا بوليسكا قيبت وليو عده مهد احمد علمي ايانا وجيد كيسو لغو شاقي كورتغي دا دادكا لدغا كو اه امنiga سيدعي الويرد ايكو حابر عدا داعكا جيستان بغالا دا مقدشو تليوكو حيانكا عيدما دا بوليسكا قيبت وليو عده إساق محمد عيسى او هولغالكا كدب ورباهين تلاها اللي ايانا شاقي ان امنigو وحكا بدلي مركي لجوجي لحظة ساعي هبي نمو بحكا دنبايا موتا بجاج تاوحونا شاقي ان آن سدو كلتو لأركي كرين بابور شاقينا يا او درول كيسا اوسن ودن ليسين اما اقوانسي درول نمو مالميه لسود افاي عيدما دا بوليسكا قوال كبنادر ايا سمينا يهول قولو كلدوان قواسي او ان بدي لغو سوق قبتي كو حابر عاد اه او داعك جيسيني يولي باعيال ويرو داد كرباتيني ين ولو حا داوانيسان داو ديال برامشك سومالاي سبح وناكسن قايبي سي هرا ايان كوكو تجرنا
wadaag daawadayaal Soomaaliya ayaa daawanaysan markana waxa qad ka si toos ah ugu jira wariyeheena inagu soo warama deegaanada maamulka Shabeelle ee Cabdishakuur Maxamed Xasan Cabdishakuur adiga aad maqasho ku soo dhawo barnaamijka Soomaaliya subax wanaagsan saakee waxaad inoo warbixisaa sida looga hadalhayo deegaanada maamulka Shabeelle ee madaxweynaha maamulka Shabeelle Cali Guudlaa Xuseen oo muddo 2 sano kadib ah ku dhawaaqay xalay golihiisa wasiirada aad iyo aad u mahadsan tahay nafsiisa subax wanaagsan guud ahaan xaaladda dowladda Shabeelle ayaa saaki si wanaagsan loogu wadbriisay ee isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ay caadi yihiin markan caawimada ay soo tagna sida la socota subax xalay wasiirka xalay madaxweynaha Shabeelle Cali Guudlaa Xuseen ayaa magacaabay 18 wasiir oo isugu jira wasiir guddoomiye wasiirro iyo wasiir dowladeed waxaana wasiiradaasi ay yihiin badanaa kuwa xildhibaanada laga soo xulay iyadoo sidoo kale wasiirada sida la sheegay ay ku jiraan dad dhalinyaro hase ahaatee tan iyo markii magacaabistaasi ay soo baxday waxaa wadii soo yareysay in wasiirada qaar ay xilalkaasi iska casireen wasiirgoolihii wasaaradda amniga gudaha ee Shabeelle Jeelle Cisaaq Qorsoome ayaa ku dhawaaqay daqiiqadoon kadib markii xilkaas loo magacaabay inuu iska casilo xilkaas sabab uu ku sheegay in reerkiisa uusan u qalmin wasiirgoole sidoo kale waxaa la soo warinayaa in tiri kale wasiirada saacadaha soo socdaysa ay heli doonaan sababta waxay tahay in wasiiradaas loo magacaabay si ku qaracsanen ayna isugu jiraan wasiir iyo wasiir ku xigeenno tan iyo markii magacaabistaas ay soo baxday waxaa jiray cabasho badan oo reeraha iyo dad kale siyaasadda ay aad kaga dhaliilayeen baraha bulshada madaxweynaha Shabeelle oo ay ku sheegeen in dabcan reeraha qaar loo sii dubiyey kuwa kalena aan helin dabcan dad ay lahaayeen sababta marka waxay ku sheegeen in Shabeelle ay wasiirada xal soo saartay aan lagu wada qanacin sidoo kale waxaa xusid mudan in xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ay iyagana ka soo horjeesteen oo ay sheegeen in marnaba aysan ku qanacsaneyn wasiirada xal u magacaabay madaxweyne Guudlaa xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo deegaan doorashada ay tahay baladweyne wuxuu tilmaamay in Shabeelle ay qarka u saaran tahay wadada burbursa ayna u baahan tahay badbaado in garab istaago islamarkaana gobolka Hiiraan xuquuq badan ay ka maqan tahay si lamid ah xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah baarlamaanka Shabeelle ayaa isagana ku baaqay in la garab istaago maamulka Shabeelle maadaama sida la sheegay hoggaanka dejiyo ay xilmeen waa tahay Cabdishakuur oo sida aad ka dhawaajisay Jeelle Cisaaq Qorsoome oo ka mid ahaa xubnihii xalay la magacaabay waxa uu iska casilay xilkii loo magacaabay sida aad ka dhawaajisay iyagana xubno kale ayaa saacadaha soo socda laga yaabaa inay iscasilaan maxaa loo sababeyn karaa iscasilaadaas sababtoo ah madaxweynaha maamulka Shabeelle muddo ayuu la maqnaa golaha wasiirada ma waxaa loo sababeyn karaa inuusan la tashiyo badan uusan ka sameynin magacaabista xubnahan oo magacaaba xalay dabcan dadka magacaabsiiye waxay sheegayaan in kuwa kale aan ku qanacsanayn magacaabista in reeraha ay ku soo jiraan wasaaradda ugu habboonaa ee fiiriyinta si darteed ay ku qanacsanayn marka sidaas ayayna ku sheegayaan taasiladu waa tahay dadka deegaanada Hirshabeelle ee saaka ku waabaristay sidee bay u arkaan iyaguna ay u hadalhayaan magacaabista golaha wasiirada waxaanu ku jiraa inay ka dhacaan aysan ku qancin in ay ku soo baxeen labada madaxweyne Guudlaa ku dhawaad 2 sano laga soo wareejiyay wasiirada abdullahi oo ku soo baxeen ay ku dhawaad raasiin laga wada soo wareejiyay goobta xigta wasiirada qaar waxa la sheegay in ay ahaan ay san ku qalmiyeen wasiirada qaar ee loo diray wasiirada kale ee qaar waxa la sheegay in xeeraha qaarkood ee dibadda ay jiraan si xeeraha u kala weynaayeen aan lagu kala qancin marka aqoodo waaweyn ayaa soo baxay lama nooga xaaladda sidee noqon doonto waxa soo dambacay guuxa dadweynaha iyo dadka kale ee siinta ay arrimaha aan ku galayna maxaa laga filan karaa xubnaha xalay la magacaabay golaha wasiirada maamulkaasi dadku rajayn ka ah ay ka muujinayaan in golahaasi wasiirada ay ku shaqeyn karaan nafsi isla soo shaqeyn ku muujinayaan ka wasiir oo wasiir ku sanad iyo asilay sida haddana sirada rasmiga ah ee xilka qaybta ee sidoo wasiir waxaa la filayaa in baarlamaanka labada maalmood ee soo socda uu madaxweynaha horjeedo haddii baarlamaanka ay sameeyaan sidoo kale ku noqonayaan wasiir oo dabcan sida la sheegay markaas ka mid noqon doona wasiirada kadibna waajibaad ka shaqeeya hortaala inay jirtaan laga sugayo dadku waxay ka rajaynayaan in nabadda deegaanka baahi badan ay ka jirto oo caqabado waaweyn oo dhinaca
waataay sida guud xaaladda deegaanada maamulka rishabeelle saak waa sidee? Waxaan hadalhayn ku badan dadka ay hadalhayaan waxay tahay in jirada saxal la magacaabay iyo sidoo kale jirada kale is aasilay inta badan marka hadalhayn ka bulshada oo ninka waataay. Waa mahadsan tahay Cabdishakuur Maxamed Xasan ayuu ahaa kaasina daawadayaal oo inooga soo warama deegaanada maamulka Rishabeelle oo aan wax ka weydiinaynay dadka iyo waliba sida ay saaka u hadalhayaan kulii wasiirada ee xalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen oo muddo 2 sano ah ee la maqnaa xubnaha golaha wasiirada ugu dambeyna xalay ku dhawaaqay magacaabista golaha wasiirada. Daawadayaasheena barnaamijka waxay uga soo qayb qaadan karaan taleefan nambarka shaashada ku qoran iyaga oo inala falanqeyn kara sida ay u arkaan golaha wasiirada ee maamulka Rishabeelle. daawadayaal markana qodobada kale ee barnaamijka hadii aan sii eegno gobolka Nugaal ayaa la faray in amniga ay ka shaqeeyaan dadka ku nool iyo waliba ciidamada halkaas ku sugan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal gaashaan la sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa socod la xiriira dhanka kurgalida amniga ku maray wadooyinka Garoowe si uu bulshada ula qaybsado farxadda 24 sano guurada kasoo wareegtay aasaaska maamulka Puntland. Taliyaha booliska gobolka Nugaal oo kormeerkan ku maray suuqyada caasimada si uu u gudagalo sida ay bulshadu ugu diyaar garoobeen 1 Agoosto oo ku beegan maanta oo ah maalinkii dhidibada loo taagay maamulkaasi Puntland. Taliyaha ayaa bulshada gobollada degmooyinka iyo deegaanada miyiga ugu hambalyeeyay maalinta farxadda badan ee la aasaasay Puntland. Taliyaha qaybta booliska Nugaal ayaa sidoo kale tusay saraakiisha saraakiil xigeenada iyo ciidamada booliska gobolka Nugaal maalintan bulshada reer Puntland ku weyn ugu hambalyeeyay, isagoona sidoo kale faray in bulshadu loo dhimriyo shaqo adagna looga baahan yahay in loo qabto. Markana haddii aan eegno Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay dileen Soomaali u shaqeynaysay sirdoonka Kenya kadib weerar ka dhacay deegaanka Grilley oo hoos tagta
دقمدا علواق قبل كجدو أي وحى إن لجدلي وحى لجدلي نن إيه ولي با ولا شيء سقاسي ولا شيء إن أي كم دهين دتك ديجانكا على شباب أو شكتي مسؤولية دا إن وركاسي أي أكو شيء وركن أي كدابعين برها أي كلهين إنترنت كإن يدلين عبد السلام عثمان براش يولي با آمنو عثمان براش أو أي كؤذين إن أي أشقينين سردون كيا لاما أمنيجا إن دقمدا علواق قبل كجدو أيانا ولي كهالين دلك إن لبض الروح إن بلسة وحا وكسو آذي يا حلي مالينكور الشباب أي فقاركو يالا ديغان كا بولفولا أي قبل كباي أي كتوكتين تدور روح أي كو آذيين إن أي كشقينين سردون كمرايكان كا إن الشباب أيانا الأرجر ورو قادم أه يوليبا إن هالقوب وفقارا أكو ديلي رق يوليبا الدمر أي كو آذيين إن أي لشقينين سردون كصوماليا يوليبا دولدها تايراها سيا صوماليا إن فدرالك آه إن يغو أو إنت بدن إن كو آذي بساسنما يوليبا إن إن إلا شقيان دولد الشي ديال برامج كل سومالي صباح من أحسن إنت سيان كل سو جون جوين إن برامج عن كانوا كلا إنتون كل مدونة سدسين بدي.